wasiirka magacaaban ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubaland mudane maxamed abdi oogle iyo wasiir ku xigeenka magacaaban wasaaradda takadaha iyo gaadiidka badda abdul qadir xirsi aadan mayas ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka caalamiga ee sayid maxamed abdulle xasan waxaa garoonka ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin isugu jira golaha wasiirada golaha wakiilada ururka haweenka qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ururka dhalinyarada iyo marti sharaf kale iyadoo wasiirka loogu sameeyay qado sharaf lagu maamuusayay hotel cascasey kulanka qado sharafta kadib waxaa goobta ka hadlay xildhibaan shire cabdi maxamed guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha xildhibaanada jubbaland wuxuuna si weyn u soo dhaweeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka magacaaban ee dhowaan la rajaynayo in ay helaan kalsoonida golaha wakiilada madan wasiir aad baad u nasiib badan tahay waxaa jirtay wasiiro badan oo garoonka ka soo degay laakiin ma jirin wasiir saa loo soo dhaweeyey ma garanayo meesha waxa ku jiro ilaahay waxaan ka bareeyayaa in ilaahay kugu ceebastaro in si sharaf leh oo karaamad leh nin ugaasna waa tahay in ilaahay arrintaa kugu xisro kugu ducaynaa mar faatixada balaarta mara batraan maxamed cabdulle oo ka tirsan ururka haweenka ee jubbaland qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa wasiirka magacaaban ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka jubbaland maxamed cabdi oogle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda takada iyo gaadiidka badda cabdulqaadir xirsi aadan mayaas u rajeeyey in allah u fududeeyo xilka ummadda loogu dhiibay soo dhaweynta wacan oo loo sameeyey wasiirada wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada aad baan ugu mahad celinayaa ilaahay ha ila adkeeyo xilkiina ilaahay xilkiina ha inku sii sido annaguna haddaan waxaan rabnaa shaqo wacan waxaa shaqada u tihin jifo uma tihin bahan uma tihin waxay u tihin soomaali iyo dumarba waa idin soo dhaweynaynaa dhalinyaro iyo waayeelba waa idin soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan iyo walaaltinimo yaan idinku soo dhaweynaynaa annaku waxaan nahay reer jubbaland reer jubbaland maamul goboleedka jubbaland annaga ilaahay idamkii waxaan idan leenahay ku soo dhowaada jubbaland oo aada xil ka qabateen oo aada horeyna dadkeedu u ahaydeen ku soo dhowaada gacmo furan qalbi furan wasiir ku-xigeenka magacaaban ee wasaaradda takadaha iyo gaadiidka badda cabdulqaadir xirsi aadan mayaas oo safarka ku wehelinayay wasiirka magacaaban ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka jubbaland ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey odhan kuleelka aad u taagneedeen iyo sida aada noogu soo dhoweyseen aad baad u mahadsantihiin odayaal haween dhallinyaro dhakhaatiir waxgarad agaasimayaal dhammaan aad baa u mahadsantihiin intaas kadib waqtiguna wuu iska kooban yahay oo dee adinkuna waa daasheen annaguna waa soo daanlay dardaaran guri ku harbaa la yidhi wejigeen iskuma cusba annagoo in ku soo noqonay weeye laakiin xil unbaan idin dheernahay sida hadda jubbaland ay u dhan tahay ba annagan waxaa idiin ballan qaadaynaa jubbaland oo dhan inaan ugu wada shaqeyno haddii ilaah yidhaahdo ugu dambeyntii wasiirka magacaaban ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka jubbaland mudane maxamed cabdi oogle ayaa u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee soo dhoweysay waxaana hadalladiisa ka mid ahaa waxaan rabaa marka xafladan inaan uga faa'iidaysto aniga waxaan ahay wasiir jubbaland ninkii raba inuu si gooni ii tirsadow waxaad iga tirsanaysaa afmadow waxaa iga tirsanaysaa dhoobley waxaa iga tirsanaysaa garbahaarey waxaa iga tirsanaysaa ceelwaq waxaad iga tirsanaysaa luuq macnaheedu ay tahay mas-uuliyadda isaaran waa mas-uuliyad ka weyn oogle ka weyn markaan oogle irahdo waa la fahma u malaynaa marka waa mas-uuliyad jubbaland inaan taas eergarayo oon isla wada fahan labo dee waan wada joogi doonaa meeshaan ku kala harnaa waa inaan geeriyonno un xilka ma ah maanta wasiira noqona berri waa laga qaadi doonaa beri dambe madaxweynaa noqona beriga ku xiga qof kale ay bedeli doono cabdulaahi maxamed jubbaland t v kismaayo